qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Iran ayaa waxay siyaabo kala duwan ugu hadleen khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalka ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra’iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo kasoo bilowday xilka qaadista uu ra’iisul wasaare Rooble uu ku sameeyey Fahad Yaasiin, halka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kasoo horjeestay xilka qaadista lagu sameeyey Fahad Yaasiin oo horey u ahaa taliyaha Nisaa. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo ka ra'yi dhiibanaya khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalka. Runtii waxaan bogaadinayaa ra'iisul wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Rooble go'aanka geesinimada leh uu qaatay. Waxaan rabaa Farmaajo iyo tiimka filada kula jiran inaan iraah bannaanka iskaga soo bax, waqtigiina waa dhammaaye, filada soo bannee, dalkuna doorasho waa adeeg, doorashada caqabadaha ku noqonaa, igraan taaliina cadaalad ha hesho oo yaana la duugin dembiga iyo dhibaatada loo geystay gabadhaas. Waxaan rabaa inaan si gooni ah ugu bogaadiyo ra'iisul wasaaraha iyo tiimkiisa waxaad haysaan waddadii loogu baahnaay dalka laguna badbaadin lahay, doorashana u aadi lahay, sidaas laaliga dadaalka sii laba jibaar. Asalaamu calaykum. Iran Tahiin Faarax oo dhibka maanta jira uu ka bilowday. Waxaan leeyahay horta Iran xaqeeda ma waynayso, waa helaysaa goor heshaba, waa helaysaa hadduu Fahad Yaasiin jiro, hadduu Farmaajo jiro, ma la leexi karaan, waa helaysaa goor heshaba. Laakiin waxaan rabaa halkan in ra'iisul wasaaraha fariin uga diro annaga hore nooga qabwayso dab xushmad saas ku maayno, wax naga qabwayso dabageediyo xal guud laa naga qabwayso, intaasoo bilowda naga qabo kulayna naga qabwayso saaxib. Waxaan kulaynaa doorasho noo qabo, doorasho arna waxa ka hoosoos ku jiraya siyaasadda hoose ka dhaxbax. Madaxweyneheena wuxuu ku qaldan yahay in gabadhaas dhiiggeeda uu duujiyo, baaritaanadeeda uu duujiyo, is-horistaag ku sameeyo. Sidoo kale khilaafka noocaana wuxuu aad u saameynayaa doorashada, doorashada inay dib u dhacdaa laga yaabaa. Waxaan aad uga xunnahay haddaan nahay shacabka ku dhaqan reer magaalada Beledweyne khilaafka noocaasa. Sidoo kale waxaa iska cad inuu meel fagaara ah intuu iskugu yeeray hadda kahor khilaaf intuu yimid heshiiskii 17-ka Sebtembar iyadoo laga duulayo, inuu yidhaahdo waxaan wareejiyey amnigii iyo siyaasaddii iyo doorashadii aan u geliyey gacanta ra'iisul wasaaraha. Wuxuu ka hor sheegay baarlamaanka hortiisa, shacabka Soomaaliyeed uu ka hor sheegay. Saas darteed, maadaama uu ra'iisul wasaaraha ku wareejiyey amnigii, amniga waxaa ka wakiila ra'iisul wasaaraha. Dowladda xilgaarsiinta xaq ayay u leedahay inay isbeddel ku sameyso xubnaha sarsare ciidamada. Inta geesinimada leh oo uu qaatay oo xilkan uu qaaday Fahad Yaasiin oo kula magacaabay taliye Bashiir Goobe waa arrin geesinimo leh. Dhalinta Soomaaliyeed haddaan nahay qaasin dhalinta ku nool gobolka Hiiraan magaalada Qaasin Beledweyne, waxaan bogaadinaynaa arrinta uu ku dhaqaaqay ra'iisul wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan u hambalyeynayaa, hambalyeyn rabaa inuu diro Bashiir Goobe. Tiimka madaxweynahana waxaa leh waqtigiisu dhammaaday, dhex fadhiya fila Soomaaliya hadduu kudi maalmahan wararka fiicnayn iyo waraaqaha fiicnayn kasoo baxayaan inay joojiyaan, ay u taagnaadaan keliya in doorashada ay kasoo qayb galaan. Ninkaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisu wuu dhammaaday, waqtigiisu wuu dhammaaday, meel fagaara ayuu ku wareejiyey xilka doorashooyinka iyo amniga qaranka. Wuxuu ku wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble, ninkaas ayaa hogaamin u ah dalka. Wax kastaasa laga weydiinaa hadday ahaato doorasho iyo hadday ahaato amniga qaranka. Aniga hadda waxay iigu muuqataa labada nin inuu qaldan yahay ninka la yiraa Farmaajo, sababtoy tahay dhib baa dhacay dadka war, xataa haddii loo waayo wax kale waraa lagu qanciyaa. Annagu Farmaajo war kama hayno, wuxuu noo sheegaa ma leh, dhibaato badanaa jirta, dalku burburuu ku dhow yahay. Waxaan leenahay warniyow, meesha ama ka tag, shalay nimaad u dhiibtay xilkaad u tiridaa tiri war. Anagu waxa la wixii macnaha xukuumaddii iyo waxa la wixii xilaha iyo waxa la wixii doorashaha iyo waxa la ninkaasaan u dhiibay, annaguna bal waa fiirsan halkaasaan ka fiirsan aad ku tiri. Haddana maanta darafta Allah haysa. Cabdisamed Cilmi Cabdiraadi, ITV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Beledweyne.